isleedahay dhibkaasi idiin geysanayaan ay uga gudubto inay bal ka shaqayso waddanku soo xasili lahaa, waddan xasiloon oo ciidan leh oo booliis leh oo jaajuuska qaban kara. Hadda waad ogeydeen ninkii ugaaska sheeganayo hargeysatiga hadalkaasa kusoo gabagabaynayaae, hadalkaasaa kusoo gabagabaynayaae. Dad soomaaliyeed oo badan ma yaqaanaa, waa jaajuus u shaqayn jiray TPLF oo hubka soomaaliya isugu dhiibi jiray oo kala fogeyn jiray. Maantayna dadka iyagii wuxuu leh oramaatihii marka nimayahow, we need to wake up. Uma baahni maanta wake up call baa la inoo soo diray ummadda sidii loo midayn lahaa. Wax hadda aan taagnayna yaan dadka lagu mashquulay. Waxaan arkaa taas mari habaabin inay tahay xalima soo dhow kadibna xasan maynu siin xalima soo dhow gabdhaaynu siinaha mar insha allah soo koob waayo xilli badan ma haysano. Maywa koobiyaan aad baan i salaamayaa Shukuur iyo Xile iyo Adil Xasan baan aad u salaamayaa. Maasha allah asaab soo dhameeyey walaashay Sacadiida Points ayadan haysataa waxoogaa qofalka qof walba meelba xoogaa maxuga muuqdaan. Marka an waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya waxay wax naga qaldameen markii carta la tegay, wax qaldameen carta haddii lagu dhammaystiri lahaa oo si fiican loo wada fariisan lahaa oo gobolada waqooyi kasoo qeyb geli lahaayeen oo wax kasta xal dhaldheer noqon lahaa oo gacmaha la isqabsan lahaa, arintan maanta dhacday ma dhacdeen? Waxaa hadda socda 20 sano kabacdi ma dhacday? Marka halkaasaa wax ka qaldameen. Marka an waxaa aaminsanay gogoshii carto kale oo gobolada Soomaaliya dhexdeeda lagu qabtay oo gobolada waqooyi iswad kulligood iyo kuwa koonfurto dhan isku imaadaan gogoshaas aniga hal cilaamiyaa dhihi lahaa, ayadana ha lagu cilaamiyay sidii dowlad wada tirsan ama federaal rasmi ah loo qaato oo laga shaqeeyo oo khubaro loo keenay, ama mid central ha la qaato, ama midda Kenya kale dadka midda Kenya haystaan oo kale ammaanaan oo nin walba regionkiisi asaga laga soo dooranayo dowladda federaalka korna ay ka maamulayso. Marka optionadu iska badan yihiin, just inaan isfahanno, isku imaano cadowga gudaha oo shabaabka ah iyo cadowga dibadda ee Itoobiyaanka ahna aan waddanka kacanbir lagu qabto. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum. Maasanta xasan soo dhow insha allah bas kalnaan u qabin doonaagaabiyo bismillah. Waxaan ugu soo ciidna waxoogay ba sugayaa oo isaguna wax la soo socda arrinkii Puntland maasha allah isaguna soo dhoweeya. Maxay tahay qoladii reer Baydhabo Sayde iyo qoladii reer Baydhabo iyo reer Puntland waan arkayaa, laakiin idinka deynmayno. Haddaan idinku yar cod ku dheeraaday xasan sheekh laftigiisa iyo iskaaga raacisan aan idinku qaylino walaa caanaha geelaya waxa weeye raalli ka ahaadayadana malawan idka qaylo dheeraan. Taasi waa qodob black. Waxaan idhi bal baan ku xiray reer Baydhabo marka la yidhaahdo, anigu Baydhabo joogi jiray, bala saabkii Baydhabo ayaanu ahayn waalidku. Dadka deegaanka degan waxaan maqlayaa markastaan ka maqlaa reer Baydhabo anakoo nala cunsureynaya, anakoo qabiilna lagu qabsaday, anakoo qabiilna lagu cunsureynayo. 98 waan kala qaanaa. Marka laga reebo waa dig iyo mirif leh. Xitaa reer markaa ku jira 98 waa Soomaali oo dhan. Markaad meesha la yidhaaha degmada aad dabaraa u tagto Diisoor, mala dhalinyaradan dambe ma garanayso. Diisoor markaad u tagto dabare waxay sheegtaa niman daaroodoo la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa qabiilka inta ugu badan sheegtaan oo suldaankooduna ogi ma isqaabileen Muqdisho our table ayay sheegtaan. 98 oo dadka Soomaali keliya representative noqon kara ee ka socda Soomaali oo dhan, horta marka hore aan idin baro qaar iswalaalihiina way jiraan. Taas macnaheedu waxa weeye horta waxay ka turjumayaan dadka gobolka degani, gobollada Bay baa loola jiray markii hore, Alta Chuba iyo waxay kala ahaayeen labadii hore labada gobol laga jarin. Dadkaasi waa Soomaali oo cidda mateli karta. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu ma garanayo wax ma iyo Soomaali qabiil kale ah oo ishaysta, ma garanayo. Waxaan garanayaa taariikhda markii 60-kii ay dowladda wasiirka maaliyadda ee uga awoodda weynaa dhaqaalaha dalka haya soo booha ilaa 64 dowladdii Maxamed Siyaad Barre mashaariicda ay ka sameysay haruurkii ugu badnaa masaga maraw taqaanaan ayaa laga sameeyay. Wasiiray lahaayeen ciidamada la yidhaahdo kamaan doosta iyagaa haystay baawarka ugu sarreeya. Ana ma garanay meel lagu cunsureedeeyo ama meel ay dad kale ku cunsureedeen dagaalada yarada ee dambe dhaacid walba islaysa. Marka markasta waxaan kula taliyaa dadka reer Baydhabo oo aad mooddo inay si yar fogaanayaan oo ay cuqdada ka qaadeen arrimo fara badan. Waxa la marka ugu horeysa war horta lahjadana ku hadashaan waa tii waariye ka timi. Maxaa tiri horta waa tii ka timi? Maay tiri iyo maxaa tiri? Xay tiri baa jirta. Marka anigu ma garanayo lahjadan yar siday u qaateen iyo meel kale inta kale inay isku wax yihiin.
وأوريجينال كي وكتمي معاتري حتى مركو قارئ سه هذا دبوا ذاكره ده أما كلمة ده قاب اسمه عاد إيرتو وأفسومالي أوريجينال كها تاو حلاي أنا ما قرنا يصير يسوف وجين إنسان دل كم با إريكا قبسان لها هذا خبيروين نقطة يم مقدشة عقدر لقى قاري أما ديجان كادت كديجان عقدر لقى قاري ما حنو مرور برني رحنا وارتلك هنا Somali idu iskuuki intimaado idu ku ugu horeeyo tala keena federal wax ina kala badbaadinaya 32 sanadood halkan fadhiimayne oo sharci aan shaqeynayno madaxnimo shaqeynayno constitution shaqeynayno halka kala fadhiya ma shaqeynayse arin keena waxaan ku jiraa decentral maramayd meel be fahmin labadiina qoraba decentral waxa weyn waxaaga hoostiisa waxa hoose hayso waxa sarana aan isugu nimaan 18 kii gobol 18 exact this is the best the way 18 gobol ma isku qoraa qaar oo mayga ka soo horjeedaan no may ba taaysan kara fikrad haday keenan inta kala order maxay soo yeeyeen waxba maxay soo keenan magac Soomaaliyeed ba dhamaantood isku keenan marka ma garanayo waxa yaani cid gaar u saaraya ta waxa idinku yiri Hassan Sheikh tala keenay 32 sanado halka ku dabranaan mayno isor fadhiimayne kristiyish shaqeyn waa sharci shaqeyn waa tala shaqeyn weeyda amar shaqeyn waa waxba inoo shaqeyn waaye idinku keenay mid anigu tanba keenay imisa goorbeen ugu celceliye miya cid keentay way kale oo looga baxo a keenteen no ma samayn kartid federal ayan doonina ama fadneba tiraahdeen halka ay joogna baad saadeen ma idinka yeelayna anaga idin curyaanay oo na curyaamiseen oo qoya oo maanta waxa dhacaya waxa na curyaamiyay constitution-ka iyo maxay tahay waxa asda ka dhigteen ee todobada dawladda ka dhigteen ee aan waxba shaqeynayn ee qolo waliba tiri nin anagu aan ka sanaka sidoo doonaha nalo gal maxaa ku haystaan maanta federaalka maxaa ku haystaan serious ah ku haystaan nin baa cheebka idu ku shubta toban nin oo keesada qorta idin haya oo cunaha idin haya oo idin baqtiyay ayaa konto ka nimba idu ku shaqeysa mashruuc iyo horumar iyo warshado iyo tababaro iyo waxbarasho midna ma haysataan bilaasha shalayna waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo dhaqtar bilaasha iyo dawo bilaasha iyo iskuul bilaasha iyo beeraha investment lagu sameeyo oo mashruuc ee beeraha iyo haysateen maxaa haysataan ma atoban ka nimba u doodaysan ee qolka idin ku haysta cashuurteen idin ka gurta mashruuc dheer waxa duuka laga soo helana jeebka ku shubta is that what you want Soomaalida waxaan aadnu haysa anaga dhibaato nagu this information badan wada hadaan ka jawaabana waa lagu qeylinayaa yaa lagu qeylin this information badan oo raasay sayda ee lagu qeylmay waxaan u baahanahay anuu waxaan keenay fikrad Hassan Sheikhna fikrad waxaan u baahanahay fikrad aanu halkan kaga kacno laakiin idin ka yeelinayno aynu sidan iska ahaano sida u kala laadno sida u kala fadhino okay waxa corruption ka Hassan Sheikh because grey not comfortable Israeli Jubaland maxaa lagu heystaa Jubaland korka ka saaray comfortable la Jubaland maxaa lagu heystaa ii sheeg waadiga ku qeylnaa Hassan Jubaland maxaa lagu heystaa ii sheeg adan ku diinayaa waxa tii sheegay disinformation badan wada ninkaanay to isku qabaayo corruption ka sameeyay kale inaayo wuxuu ku leexinayaa dad kale corruption ka aafiyahay sainta walaal ku taa kale hisa hasan kursi aad dartay oo dhahdo abay ku taala hasan laga leexin may u kaadiyo deewlaan aan ku faa'iideysan ay dhawrtu ka hasan baynu siina adan hasan waxa buuna la nala raba nidaam aynu ognahay hadii khalad iyo jif dalka laga sameeyo aanu noqono qofkan farta ku fiirayno toos ya hadii gobolka California ay wax ka xumaadaan qofka farta lagu fiiqayo damaha kulli maayirka oo ognaysan Hassan soo dhaw hadda ma istuu daay please Hassan dad miiska ka soo bax doodiisa hadda ma istuu please fadlan daay in badan iyo dad badan bal waxaan ku soo gabagabeynaya Hassan malihi corruptionist maaha Hassan malihi system wanaagsan buu ku shaqeeyay hore Hassan daliilo badan buu leeyahay madaxweynaheena halkan noo dhiga maanta dagaal baa lagu jira wax la yaal la isdhaleelin laakiin idin malihi waxa Hassan Sheikh wada arraacno waxaan leenay war ha laysu yimaada idinku ku baaq reer baydhaba reer Puntland cidii doonta ha noqoto idinku keena ina shakif wax ina daqa keena ummadda Soomaaliyeedna idinku raacdo ma Hassan Sheikh baan idinku qasabnay wuxuu yiri ninkani anigu tan baan keenay fikradan baan keenay oo aan u inugu celceliye tifiga intii waa dhageysteen maantii wuxuu inugu celceliye keena mid la mid oo in kaga baxna waxan fikrad keena
وحاولنا هاي ملاوي ومرسيو حوك العكو مرسيو بليان اسكو لعيكو مرسيو أي قرشي سلا فر نو ريزن دق وحوصاب بني وحشقين أما الشقيس أما سجى هوا الشقيس أما بدلنا هلا لوش أما سدوا دوني هكما صار وده كم صار واحد كوت على أرهم بو كاني كنا مامور قبلات إنتو صاب هبول لا هي ماذا مامور قبلات هذا سوي يلا أي مامور قبلات هذا كأود وين هكنا أرهم كله سيمبل إنتاس ما فهم هذا أمي كريسان حس الشيخ إنه كم قصبين ولكن سيمبل وح أود دك هلا جليه سيستم كإيران دك بوت هصنعه دك هدرتان That's the real عدالت. Not ما أركتك. طب على جاي كيرا وحال جوجو مرسينا. طب أي كسر على وحول ما بدب ما رخصنا. Power grabbing, economic grabbing, land grabbing. وحس وحيل كرنا ما. عيد فرماجمر كن نوصل موضوع مجعلان لها. وركلام فاشيسي. ما أقول لك كنا هاي. وحنا كذا بحياة وحنا كذا بحياة وحنا كذا بحياة وحنا كنا مامور قبلات دادو بود لان إيا بايدابا لبادا اوغو بادن إيا دي داني وا لباداس إيا حالكاس ماان تاكو حايا اومادا كنا إنشاتيف كنا ودا عينو كغبحنا كنا سومالي ودن بايدن راعيسا لكن إيو مييلي إيو مباح محاي مسامين إيو أرن كيني ما إيو وحكا لكي تلكيني ورانا دارشي نجيلي هدو روم كاعتا بخ بخ نجيج أهلا رسال سعادية تبو لي سؤال وكالدي وحاجة too much وين وقتها داس كمارك توا وانجلس دي استاد ده هذا ولي بينا هذا ملبة صع تاير فريسان كله لاسين كوه ما قلنا ضد بعض قصد هذا أنا مرة من به حسن السؤال هذا ضد مين يصير anyway سود هذا وحين وكالدي هذا ملبة من بالسلام بارنا لكن هرتا وحنا أركي ملحوني طلقوا هذا ضو حمانت مريا لا يوحى كبر يا إنا دبي عمارات كسيمارين مركا وفرين عرب بدري يا كلي إنا عدو جين يجين حن لا يكبر إنا نضل كيدت كمدايو وابيا بويا نروحن بعلى مريا هديو ملحوني إنه ما تلي هاي إنه مارك تضل كن بتبالينه وأن هلا إذا إنه نص منه واتليس فدرال فدرال كا مارك تمركن كوكلا إنه قاضنه تو هنتي وحم ومانو أنا وماركو وسود وين يا يا فدرال كان مريكن كود مدحويني مدحويني كحيجين بولي هاي مدحويني يرسو سارة مالها يبرلمان سحيست مالها واركتينو لو بقولو سنونا وهيستن سيستم كوانو وانو هيرقالي رمتي انتي انتاكو حم ايلا وحبالك المروجيني يعونا قواتين باجيرتا ما توين عرقنا مامو قوالدو especially كون فرق البدي تشوبالان ان امحاركي كينياتي اي تشوغان او عيد المدينة تايل عان تايسا ان اينو دورانو دلالك لكدل بانو او هدي دونان ميشي دونان لدعا يان وحوي هدي حسن تلجيسو اي تهي ان دلالك ميدينو او فدراليسم عادي انو قادنو وقابو حوضو انو موقي لكن ساس بانو مالينا يا شكور محاد كدريسا كلان النظام كاع صبات هاي السنه هدي مدحوني مدحوني بعدين فدراليشن كما فعنا لكن وحك في عن ميدك كف... ها ماي فدراليسم كعادي توسكا قرح سنه الا ودي يقانا سدا كمريكن كو كلا وفي عيا بلشوها سدحمرتو قفك يان قبيل كيس لو خولين هلكو كسو جيدو غوبلكا دنتي تاج هداد غدا كسو جيد هداد غدا كدلاتاي او دهدوتا او دلاديت رير ادل باتاي سيدا دوكو اكو سعلان محاكا قرح بضان وكو فيعان يا هدي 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 كسوقات لبكرد عالو for example قبل كبكول دي بوليس قبل كبكول عارنكي ها ماركتاي ها كسو بحان هدي كسو بحوين دي ما special force بالاو ديريا يا كسو بحيا يا مركا ان شاء الله وحوية بالبال اللوبان ياهي شكورا ينوو دي ناظر سو بالكم ما يقول مدوني انت كحنت وتعلم تبندوني السياطة وين هذا لكن وقت مرك الدولي من هي ذاتك طلبة كقاسي فكر كم اسمه ده سنين أبي أيمن إنه بسلام وقت كان الشعب هل كنت هو أنا بسلام مدحت من أنا هسوي إن أنا بسلام وليه أول مثال كان فني أخاف كان فني أول يدربه أنا جاي أنا بريطانيا إن لهي نسيب كيس وقعدت وضع كان وكجليه سيدنا بسلام هذي مكة وطلبة قبته نسيبهم بوحانية معنى هو حوالي الفكرة أهم إنه من بسلام مركو قرية الدوليد نحن الدوليد صدمي صدمي صدمي
ليش كروح على بين السؤال كويديو هديب النظام كن عصب هاد إن مدحوني مدحوني كحوجين لجيليو أما President and Vice President ده وينو فضوي سعيد إنه فرت توس وقفيق إنه أندينا وكماندر of cheese it is the President وحول بوق خلدن سجع له سجع عين كي جانتو كويستا سجع بوليس كي جانتو كويستا سجع دل كوردن مامورة هديب إنه فضوي نسوا why should we be against it I really don't care yeah way waxa la maanta inaynu dhahno at the same time war khalad ku xasan ma wada laha kuwi kala la shaqeynayn ciidan mideysan ma haysto anshur mideysan ma haysto laakiin haddii wixidan wacanta u gelino tahay tuun ugu naci ta khalad kala soo ay in mislo markii uu tan waan sheegay wadankan deegan kasta iyo gobol kasta iyo reer kasta ba dib ba jirta oo tirsanayo markii ummadu sidana oo kale dhaawacyada u gaaraan in taad kaliya la orodo oo inta halka fariisato afar qof oo saaxiibada ay meel shaah kula cabta tiraa sharciyan bedelaya shaki weyn ba ka imanaya waayo umadu way kala shakisan tahay umadu ismaac calool xaale marka sidaas oo kale xasan sheekh kuma taageersani inuu degdeg badan sameeyo hal dhibba haysta siyaasigeena ninka siyaasigeena maanta xukunka haya hal dhibba haysta dhibkaasi waxa weeyaan ninkay maalin kelmad isku qabsadeen maalin kelmad ay isku qabsadeen ay meel iskugu yimaadeen ay wax isku afdhaafeen noloshiisa ma hoy istaagayo markaan xalinayo waxaan lumayo masiirkii dhammaa ee ummadda dhan ee sugaysay dhammaanta dhibaataysan ee dhamma dadku qaaday dhamma uu dabeysha ay qaaday dhamma abaartu ay qaaday dhamma magaraysa maanta ninkoodii xaraashayaba ayaa masiirkaasa lumaya marka si aanu taasi u lumin waxaan horta in madaxdeenu ay gaadhaan heer isku tanaasula oo iyagu isku tanaasuli karaan oo bal wixii ay isku hayinta dhinacan iska dhigaan ay oran karaan maanta danta wadankeena ka horeysayna waxyaaba badan xasan sheekh dadkii waqtigii kambeynka ku jiray doorashada ay isku khilaafeen maanta ma hor fadhiisan karo haddana wuxuu leeyahay madaxweynihii wadankana dastuurkii baan bedelaya sharcigii baan bedelaya constitutionkii wadanka yaalii baan bedelaya oo waxaan rabaa mid sidaas shaki baa imanaya markiiba war dadkii baa ma hor fadhiisan kartid dadkii baa lama hadli kartid kelmadu ma sheegi kartid sidii bedeli kartaa sharcigii waa in ninka kuugu fog ee kuugu mucaaradsan aad gacanta soo qabataa olka hoostaad ka soo wada xidhataan aad tidhaahdaan masiirkii ummadda lumayo walaalowe sidaas iyo saas iyo saas in dunyaynu ka heshino ummadda ma inaga ayn dhawo ah ummaddan inaga ayn dhawo ah shalay tale markuu masar tegay dhexdilaadii ugu weynay balbasi waxay dhahay masaarada uu ammaanay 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 in haa hubkii waladii fasaxay walaalkayga xasan ee madaxweynaha soomaaliya in hadalkan aan leeyahay ka xumaanaya laakiin waxaan leeyahay waxaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa laakiin dadka masaarida baan la hadlayaa kelmadana ma marinaya soomaaliya soddon sanee durbursaneed waxay halkaa gaadhsiiyeen waa khilaaf duuli iyaga dhexdooda iyagaas haysta in badan baan wii ka degay dowladuhu hadday durduraan sida uga soo qabsadaan 20 sano 30 sano wallaahi baana waxba ku darin waxaana ka dhimid hadalkan yidhi 20 sano 30 sano yuri kama soo qabtaan dadka doonaya inay maanta mudaharaadaan siisi ku mudaharaadaan oo ayuu dhegaha ugu ridayaa wuxuu raaciyey soomaaliya wuu yidhi 30 sano hal bilyan may samayn waxay ku nooshahay wax laga hadlayay iskaashi milatari iyo waxba laga hadlayay madaxweynuhu halka ma madax xalulaya u madax xalulaya ma baxna hal heerkeena gaadhsiiyey wuxuu waxay ku nooshahay mucaawino adduunkii ku nooshahay masar jaamacadda carabta waa waddanka koowaad kaalinta koowaad kaga jira macaawinadu qaado intay soomaaliya la siiya lagu caawiyo boqolaadkii ba la siiya lagu caawiya iyaga oo maanta populationka africa ugu badana ama waddanka labaada ama saddexaadba ethoobiya dhaafta beri dhaweyd waddanka saddexaada ayaa macaawinada sidaas leelada ma taagayay iska daba waxaa la siiya waynu ka maarmi karnaa inagu imika naaw waynu ka maarmi karna ka gudbi karnaa haddaynu helno hoggaan wanaagsan oo naxelo aviationkan si fiican baa loo maamulayo cashuurtii waddanka oo si fiican loo guro koonelaka koonel laga guro wuu ka maarmi karnaa kalunkeena badan kala sadex wuu ka maarmi karaa laakiin me waxaasoo dhan caqabad waxa uu ah mid siyaasiya
oo shindig marasita oo iimaanla oo magac reersita oo suud xiran suud $2,000 xiran oo maalintu kasoo degayo og in muddada uu maraya la sii rushaynayo ya ayay idinkuna halkan uga xiqsantihiin iyo aad gaadaysaan ood bislaanaysaan wallaahi billaahi tallaah ilaa aad bislaanaysaan ood heer aad gaadaysaan ninka kuugu dhow inaad runta u sheegto guul ii dambaysaa aad buu dambaysaa waa inaad gaadhaa heer ninka kuugu dhow ah ee maanta kuugu dhow deegaanka kasoo jeeda khaladku samaynayo inaad sheegtaad ka hor sheegtaa cid kasta ma macnaheedu waxa sheekhu dhiirigeliyay maaha macnaheedu inaad ninka la amaanto maaha saas maaha wax walbana qaran baa lagu gaadhaa wax aniga aabahay isagoo ka yimid hawd hawd ka yimid guntii ka yimid ayaa markuu hargeysan yimid ayaa iskuulka waxa ka bixiyey dowladda ilaa jaamacaddii ilaa scholarshipkii uu raashay ku tegey dowladda bixisay maxuu ku helay imtixaanku galo muu wanku geliyey imtixaanku galo wanku geliyey marka dambe muxuu gaadhay dadkii uu wax u soo bartay min daldabo ilaa kismaayo xero militari oo aanu tobabar soomaaliya ciidankeedii aanu siinin may jirin waa la yaqaano macruuf baha markii dambena darmeynu ku dambeeyey wuxuu soo gaadhay markii ugu dambeysay isaga oo kornayla habeen habeenada ka mid a hooyaday oo uurla oo dhakhtarka lagu sii wado inuu askar yaroo dabli intuu istaajiyo qoy madax kaga qabto yuri xun waxuu ka dhalay haddaad noqon weydood ka noqon weydo barta aad taagantahay wadreskii wuxu xiday dandeena magaalada hargeysaa saarneed uu halka aad taagantay ka noqon weydo madaxankaa tooganaya waa macnaha waa qarankii baa sii dilay tii haddaba aynu halkaa taagnayn bay inagu hoos uga sii socona hadda oo mar dhinkii dhawata waan sheegayo tii ay dilahaydeen ma sheego soomaalida hortooda kama sheego may dhahda waxaas dhibto meel kastaba ka dhacday anigay ku dhacday ka koonfur galbeed joogay ku dhacday ka kismaayo joogay ku dhacday ka puntland joogay ku dhacday ka boorama joogay ku dhacday qof walbuu damqanaya marka ma sheego waxa aan focuska saaraa dadka wadanka kala goynaya anigu inta badan aan ka shaqeeya dadka wadanka kala goynaya in awood badan la saaro oo aanay fursad helin ay wadanka ku kala gooyaan waqtigii doontaba ha noqoto fursadu sida doontaba ha noqoto adiguna calankiibaa sidaa wadankiibaa sidaa shaabadiibaa sidaa qarabadii dowlad baad fadhida kursigaygi haddana waxaad ku mashquulsantay ree walbaa kursiga fadhiya ree walba hadda leerinaya shakuro su-aal shakuro su-aal baan rabaa inaan ku diya haddiiba waan arkay dadka xilligii inta badan waxaa la geliyaa kuwa dalka kala goynaya kaba soo qaad haddii kuwii dalka kala goynaya aynu ka badinno laakiinse aynu kusoo noqono qaar kale oo sidii dibjirka iyo xayawaanka isu hayshaysta miyaan loo baahnayn balance at the same time in kuwa kalena runta loo sheego ya marka labada nin waxa laba dhibaata meesha yaalla nina calankiibuu sitaa laakiin khilaaf yaro hoose oo siyaasi oo waxa jira meel hoosa nina wuxuu taagay wadankii baan gooyeyba tiba markaa weyn nin kale wadankii baan kala gooyaya kale ugu yaraan hays haysto oo qabyaaladii waxyo system ha isku haystaan oo nin iyo xaasida iyo waxa isku haystaan laakiin kan baa awoodda badan kan baa xun kan kule waan goynaya oo ciidii baan kala goynaya dhulkii baan kala goynaya waan war rarayaa oromaan soo gelinaya xabashi baan soo gelinayaa ma arki karo soomaali afka soomaaliga baan bedelayaa made kan baa weyn labada laakiin kan waa in waqti badan la siiya kanna aan la ilaabin kan laftiisa in aan la ilaabin isna waqti la geliyo weyaan oo la dhiiri geliyo anugu markaa aan leenaa xasan cabdicaynaashe iyo ay ka hadlayaan maa macnaheedu ina nacib yihin dadki maa macnaheedu waxa weyaan waa hurdada ka kaca meel xun bayn mara waa khatar baynu ku sugana hordooda ka kaxa oo sameeya inti yarada farmaad joogay waxaan ka tiriyaa 10 kun way ku dhaweeyo dhalinyara oo hargeysa bila camal ku ahaa ayaa waacay iftiinkii yaraa muqdisho kasoo baxay war meel kale ha noo hagaajinina muqdisho iyo agagaarkeeda hagaajiyo dowladnimada ha ka shaqaysiiso oo ha laga shaqaysiiyo deegaanada kuway ku faafisa awoodda way ku faafisa shakuura wax yar maku socdaa cabaar bay ii taagnayde waa siciid wey soo dhow lixda waa mahadsan tahay shakuurna waa salaamaya runtii aad baan runtii fikirka oo duniyadda la usoo jeediyey baan ugu ammaanayaa anigu hadda wax yar baa idan ka maqnaa hadda ay salaadan aaday xasan caa inaan shawarkiisii dambe waa jeclaan lahaa inaan maqlo haddana waa ku jiraa waayo warkiisii hore baan la socday nidaamka federaalka baan ka hadlay waa sax anigu waxaan aaminsanahay runtii horta nidaamka hadda shakuur waan mahadnaqaya arrinka uu yiri in uusan xasan sheekh ku degdegin
warrinkii wada tashi la geliyo kadibna baarlamaanka saa la horgeeyaa aniga laftayda warrintaas aan aaminsana inta kaliya aan ka soo horjeedo waxa weeye arrinkii oo aan bulshada rayidka loo gudbin oo aan wada tashi la gelin in la iska ansixiyo intaasun baan aniga laftayda ka soo horjeedaa arrintii xasan caynaansho waxaan kaga noqonayaa koonfur galbeed waa noo sheegay oo wuxuu yidhi yani iyagu maygaas iyo yani inuu dhumabay ka baqayaan laakiin puntland wixii ay waxa sababta ay u rabto nidaamka federaalka ay ugu niman tahay mayse sheegin waa jeclaan lahayn inaan maqlo nin xuseen la yidhaahda mar wuxuu yidhi yani puntland sadbursi bay ka rabtaa arrintaasi waxa weeye waa khiyaali weye waxba kama jiraan waayo dee sadbursi puntland nidaamka federaalka waxba uga soo kordhimayaan waxay ula siman tahay maamulada kale iyo deegaamada kale ula siman tahay runtii taasi waa xaqiiq jirta wey marka xasan aqoon-yahan xasan waan ka dhageysan lahay waxaan kaloo aqoon-yahan xasan aan ku taageersanaya anigu oo aan ka mid ahay haddii lagu heshiiyo intii geed hoosti la fariisto 18 gobol lagu noqdo 100% baan taageeraya sidoo kale waxaan 100% taageeraya siduu aqoon-yahan xasan sheegay haddii la dhaho 8 gobol loo noqdo iyadana 100% baan taageeraya 100% baan taageeraya keliya ummadda soomaaliya ay isu timaado nidaamkan federaalka waxa weeye aayad qur-aana maaha ha laga wada tashto laakiin waxa la isku haysta keliya waxa weeye hadda nidaamkaasoo nu haysanaa si ku meel gaara loo ansixiyey ergey yar baa ansixisay inta laga helayo yacni ummadda soomaaliya isu imaanayso oo geed hoosteed laga fariisanayo oo nidaam kaloo laisla waafaqo oo laga heshiinayo waa in nidaamka sidu sii ahaada waa intaa weeye doodaydu runtii yaan laga fahmin si kale aad iyo aad waa idinku mahadnaqaya ragga waxa weye waqooyiga oo ka shaqaynaya yacni ama reer somaliland oo ka shaqaynaya midnimadana runtii aad iyo aad iyo aad baa runtii ugu mahadnaqaya waxa weeye inaad maanta ka shaqaysaan midnimo runtii waa cibaada weye waana waxyaabaha jannada lagu galo in ummadda waxa weye laysu soo dhaweeyo sida ay in salaada la tukada cibaado u tahay bay ummadda in la mideeyo oo midnimadeeda laga shaqeeyo ay cibaado u tahay sidoo kale anigu waxaan dadka aaminsan baan ahay gobollada inaga maqan dadka waxaan ka mid ahay aanan ka tanaasulin oo dee islaantii waxa weeye goysay oo gaalada ahayd waatay maandhow dhimatay marka saa la aligeed raadkeedii waaba qoyanba sina ugama tanaasulayo waa ogahay hadda yacni xaalad ahaan ma kafayn karno yacni dee situationka aynu ku jirno hadda maliyaha lagu kaco laakiin yacni waa inaysan qalbiyadeena ka dhiman in dhulkeenna aynu soo ceshano waayo dee islaantii saxeeda waatay ishala baktidayahay marka sinima dhulka inaga maqan ugama yacni dhulka ma bixin karno runtii waxaynu la sugaynaa xaaladiisa iyo waqtigiisa iyo marka ku habboon laakiin lambar toddobadii oo 18 gobol oo soomaaliya in laisku soo celiyo haddii 18 laga dhigayo waxa weye raalli baan ku ahay haddii 8 laga dhigayona raalli baan ku ahay waana in laga wada waxa weeye waana in arrinta waxa weye miiska lasoo dhigo su-aashu waxa weeye waa inaysan koox yar la cararin haddaa nin baa wuxuu yidhi caasimada muqdishoha laga raro anigu waxaan aaminsanahay 18 gobol oo soomaaliya mid ka mid a haddii la geeyo laakiin aysan sistemkii iyo sharcigii isbedelin waxba soo kordhin mayso runtii muhiimaddu maaha anigu reer puntland baana muhiimaddu maaha in magaalo puntland la keena caasimada la keena maaha muhiimaddu waa in sharciga iyo sarreynta sharciga wax iska bedelaan waddanka norway baan ku noolahay nidaamkii wuxuu unooliyay federaala oo 18 gobol oo kalaaba u nooliyay norway laakiin awooddaa kala baxsan qofka gofernarka oo waddan osland ku noolaya caasimadda ra-iisul wasaare ay leedahay ra-iisul wasaare ma soo faragelin karo sharciyaha u yaalla kala xadidaya ninkaa gofernarka awood weyn buu leeyahay runtii oo uusan ra-iisul wasaare kusoo faragelin karin ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay awood weyn oo waxaweye isma waddanka isugu haynayo oo inta soro dhana buu leeyahay nidaam saasaynu runtii u baahanna aqoon-yahan xasan caydanse wuxuu ka sheekeeyey waxaynuba anigu nidaamka federaalka muhiimadda waxa weye waa maamul daadejin wey waxaa doonta u bixiya qansax iyo qurca loo bixiyo haddii laga shakiyey yacni oo dadka dhagahoodu ay naceen federaal wax qansax iyo qurac baa inu ula baxna laakiin maamul daadegsan oo aan koox iyo goob labadaa ku koobnayn baynu u baahanna oo waddanka ku fidsan aan kooxna ku koobnayn sidoo kalena aan ku koobnayn goob oo hal meel aan ku koobnayn sida horey u dhacday muhiimaddu waa intaa waana in sharcigu sarreeyo sidoo kale aqoon-yahan xasan waxaan ku taageersanahay inuu yiri maamul goboleedyadu waxay samaysteen madaxweynaha awooddo dhan haysta arrintaa 100% baan ku raacsanaa madaxweyne ku-xigeenkuna waa maqaarsaar waxna ma bedeli karo arrintaa waa in maamul goboleedyadu wax ka qabtaan anuu puntland baan ka soo horjeedaa dadka waxaan ahay ayadsan in madaxweyne ku-xigeenka awooddiisa la kordhiyo si uu waxa weeye madaxweynaha u baalansi gareeyo marka taa macnaheedu maaha haddaysan maamul goboleedyadu aysan awoodoodu daadegsaneyn
تي فدرالك سيدا مدحوينة سيدا دولت قبلت كوكلا على قد معان هيدو ما وين أود وحوي بالانسي بين وبحنا نميو هذه يا نواني السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها سعيدة ومحسنتي يعني كلي والله يعني قلبي إلهي وأك أو هذا الكلام لي هاي عد كحما إيو عد وح كبير هد إيو عد مدرنا سا كل إيو إجمعها لكن واحد إيه موقع إن سياسي كني وكرتوا لي ألانا وحن أبو هاي عدو ولي محمد عبد الله فرماتشو يا عدو ولي حسن شاقين يسكن ديه مرة دي أي واسي يسكن ديه هاي إن اسمه ما دام يميس وذا فلسطين معارض محافظ أو أي فرنكيان أرنتها ان عدو باي متيسن ليه اي انيق قرح بدل ودودن اي كدخقادان برتا اي ما تتحلو حديث سومالي ما تت دولت اي او استاغت لو هيغا اي كو استاغتو انا وحنا مسن دب ان انا هرو بس انا ما دب وما سو لابنين وانا مسن وايو وحنا سو تجابني وقتي دهر او بلا دولت سو تجابني مركا مرابين هبل بدل سي جيديو كلمه كستون ايدي ادي وحدي دبستاي لا ارالي ما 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 شكورو واخ وانا سباتري شكورو شكورو واخ وانا سباتري لكن هل قودو بان كويدينيا سؤال كليا ما في انت هاي مركا دا واخ وانا اسكا هذا الشيء لين سفاول احلام او دن اني تليا لا ما باناي سومالي واخ قريباي وا ددكي ان لو تليو با ددكا قريبايا اما قبيلها كو دودو اما مدخا لغا دغو معقول ما تahay انينو دسنو مدخوينها dad isa oo dadka saabir aqligiisi oo ilmigiisi oo absaarkiisi oo sida ay u dhisan tahay Iran oo kale saddex qolo oo qolo oo qolo ilaaliso oo nimba ninku ka cabqarisan yahay in umadan fiirsato oo ay u taliso oo hoggaanka wadanka marka joogay haday daad ka tahay Soomaalinimadu inuu ka shaqeeyo inuu dhiso hada Sheikh Mustafa kale gobolada Waqooyi buu ka soo jeeda ma aaminsani ni Soomaaliyo ka wadirsan inuu jiro ni Soomaaliyo ka dacsa inuu jiro ni Soomaali wali ma arag dadka noocaas madaxweynaha u yeeranaya ama la kaalaya oo u dhisaya nimbannin uu ilaali maxaa noo diiday waxyaabaha oo sufaal xaraamku noogu talinayaan ama u qeylinayaan ama Twitter isla ka la ama madaxa noqdo ama qabyaalaha ku urkacsan waxaan dilay waa waxaas ma walaal waxa uu u yiri hal xilay u tagayaan malaynaya laakiin hadan soo koobo su'aashaas waxa weeyaan in markuu qof walba kursiga karo wax isku arkay in isagu meeshan ay ka bilaabato kula dhamaato wala mushkiladeena haysta kadib mid wal oo nastaah oo kalbad wanaagsan soo jeedinay oo dadkan u dan ah waa iska fogaanaya halkaas la dhigaya waana waxa ay haysta wixii metelo confirmation simay ee xasuu laabay hasa markuu tagana ka dambeeyay uu laabaya ka dambeeyay markuu maadan ka sii dambeeyay laabaya waxa aynu ku jirnaa siiro hormarkana waxa la dagaalamaya dadka shicibka laba dagaalamaya dadka shicibka waxa ku taageerayaan qab qabyaaladeed iyo magac iyo reernimo iyo waxa ku taageerayaan laakiin waxa la dagaalamaya wax weyn waa ninkii kursiga fadhii carabtu waxay tidhaahdaa xaamiha xaramiha ninkii la doonayo inuu ilaaliyo ayaa xadaya ninkii la doonayo inuu ilaaliyo baa isaga xadaya marka waxaan u inta faadumaan u dhiibi soo dhow walaal kadibna 2 minute walaal raali noqdo aanu qaadan hadal leeyahay xidhan niga tagay shaqo warwaanu salaam waxaan ku qoslayay lixle war lixleed aniga lixle meel baan ka dagaalsanaa lixle waa ku salaamaya aad baan kuugu mahad celinaya maarta space ka naad qabtay waliba oo shukuur kula joogo Masha Allah. Walaalkay Aynaashe iyo walaalkay Axmed aad baan u salaamayaa iyo dhalinyarada rag iyo dumar isku jira oo dhageysanaya. Shakuura weeddo waxa weeye horta hadalka hadda ugu dambeeyay oo tiri ku walba markuu imaado kii ka dambeeyay baa dumiya. Horta runtii xoga anta ka dabageeyo waa runta horta xaqiiq weeye I agree with you laakiin dawladda hadda dawladda Soomaaliya la leeyahay iyo tiko reese runta xaqiiqda aad bay kala duwan yihiin dawladda waa dawlad hadda family noqotay iyo waliba gacanqaad aad u tiro badan oo kalsoonidii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed dawladnimada iyo heykalnimada dawladnimada soo jiidan lahayd oo dhan laga saaray nin walba maanta xamar bac yar baa u duubana oo carraya laakiin dhulkana lama mari karo hawadina waa laga cudinaya dhalinyarada Soomaaliyeed noocaas ay noqotay wax qabiil aan maahan waa qof kasta isaameysay oo binu aadan ah waa arkaysay marwo dhan oo masuul ah waxay ku lahayd dadkii dhalinyaradii maxaa ku rahaa gobol gobolada Soomaaliya kamid ah dadka waa la sii kala fogeynaya hal qof walba uu danqanayaa eedo
qof kasta waa danqanaya erey yar hadaa tiraado oo macaan qofku lagu ku soo dhawaanayo dad erey yar oo qaldan tiraa hadana familkaagii adiga dhan bay saameynaysaa wixii dhan marka soomaali waxaan dhihi lahaa horta dadka ee xamar joogo oo xasan sheekh ka agdhow ama maartay hadda maamulkiisa ka midka ah waxaan dhihi lahaa afkiina awarrowa xasan sheekh ka taageeraysa aysan jirin oo phobia tira badan naga qabay haddana afkiina ha la hagaajiyo maxaa yeelay dhibaatooyin badan buu yay u keenaysaa wadadkuway kasii fogeynayaan intaa markaan halkaa uga baxo horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin maanta waxba kama warantaan baan u maraynaya runtii dowladda ethiopia oo iyadaba dhexdeedii hoogiya baa ka socday oo iyaga dhex naftigooda annagaan waxba nadaamin sida ahaa laakiin hogaankooda uu naga yaraa aqoon iyo maaragtay maxaa ku rahdaa arrimaha dibadda iyo soo sabashada iyo maaragtay haykal dowladnimada iyo waxaa wax lamid a maaragtay nin duuliba la doortay haddana soo noqday haddana uu yahay haddana in the same time wayna naga dad badan yihin wayna naga diinad badan yihiin wayna naga maxaa ku rahaa dhibaato badan yihiin haddana in the same time waxay isku raacsan yihiin haddii soomaaliya baddeeda ama waddankan soomaaliya dihin uu gacanta ugu dhigo inuu u noqon hayo kingi aan weligii dhicin waxaan u malaynayaa qurbahan wada joognaayo dadka ethiopiyaanka waad la wada shaqaysaan haddii isbitaal la joogo iyo haddii public la joogo kalaba gobolkii gado shakuurow aad ogeyd eedo waagii adiga iyo xasan caynaashe iyo dad badan oo halkan ku jira aad ogeydeen ciidankii la geeyey xuduud dheer bay ku taalaa gado ethiopian dhinac waxaan uga jirnaa maaratay waxaan kala qaadanaa maaragtay bridge baan kala xira bridge hadda gabadha walaashay ahoo degan dhanka ethiopia iyo aniga degan dhanka kale da waxba isuma jirno qadadaan u qaadaya daan gurigayga ku kariyaan u qaadaya intaa dadka isu jiro meesha la yirahda kenya labada guri way isku dhegan yihiin labada albaab gaarin baa dhex mara taas wax kaloo dhex mara malaha marka dadka noocaas ah oo xuduuddaa degan oo cadowga afka saa u kalaahiyo oo qoryihii intaa u jiraan oo qoriga kenya ka dhaca uu dilahayo maaratay degmadaas beled xaawo midka ugu shisheeyo ku dilahayo qoriga halkaa laga tuuro siday dadkaa isu dhex degan yihiin ethiopiana sidoo kale tahay ciidankii iyo hubkii la geeyey kasoo qaada hub culus baa la geeyey ethiopiana back off bay samaysay kenyana wayba guurtaba ciidankeedii afaaraheeda dhammaaba meesha way ka saarata waxaa la yiri waxaa la keena hub culus mana ka bixi karna mana haysano hubka casriga ahoo ay soomaaliya maanta keensatay xasan sheekh wuu ku kaambeyngareeyey wuuna sameeyey inuu raro diyaarado culculus u keeno saraakiishii weliba diidahayay oo gadoodka ka sameynayeyna midna sariirtiisa qarax hoosta looga geliyey kuna gaarigiisa loogu xiray kuna eleboorka dhexdiisa lagu diray waa loogaa cid space noo qabatay iyo cid noo kacdayna ma jirto reergado anoo afkayga iyo afka reergado ku hadlahayo ani biya ay qaaday waad ogtihiin space intay cid ii qabatay war soomaaliya kaca balaayaa taagana dadkii biyaa qaaday ma arag saa uma arag dad badanoo hadlaya waa arkay dad badan macnaha maaratay waa arkay laakiin sidii aan rabay cid igu kacday malaha waagii beledweyne uu qaaday sidaan anagu aan sbacyadii iyo maxaanku irahdo looga kacay meesha la yiraahdo facebook walaalkay xasanow iyo xaliimo iyo facebooka nagi dib aan ugu noqono tatan taageeraysid iyo haddii tukale la taageerayo haddii tukale la keenayo iyo haddii soomaalinimo la keenayaba ilmaad ehrayaalo facebook anagii aan ku noqono xasan baa waxaan taariikho badan aan ka dhaxalnay oo faa'iido badan noo faa'iideyn jiray xitaa caruurtiisay wallaahidaa ka faa'iidi jiray wuu naga guuray halkaanu soo degay wax laga faa'iidayo dambe ma jirto halkaan maxaama recordba ma jira wax recordea ma jiro recordingba maba jiraba ninkaa video yuu noo reebi jira oo dhalinyarada soomaaliya waxa ay yihiin iyo meesha ay ka imaadeen iyo meesha maanta ay marayaan iyo meesha la socdo maxaa ku rahda uu iftiimin jira waa kaaga mahad celinaya nairobi inaad soo noqoto gobolkii gedo maanta runtaa idiin sheegaya gobolkii gedo maanta abiy axmed wuxuu keenay hubkii ugu casriyeysnaa ugu xawliga dheeraa markii la ridahayo uguna weynaa iyo ciidanki abid ugu tira badnaa baa la keena maanta run hadaarta awalwayna dhex deganayd oo waxay deganayd btolow oo waxay deganayd meesha la yiraahdo garbahaarey
oo waxay deganeyd baar dheere oo waxay deganeyd luuq haddana gacantay ku dhigtay reer gadana jiiq ma dhahayaan waxaanan jiiq u dhahaynin oon kombaleyn uga qabin oonan u hadlaynin baa waxay tahay awal hor ba dowladna maanan haysan daryeelna maanan haysan xasan sheekh uu ku kaambeyn gareeyey sidii ciidan kenya ka jooga camal buu nooga kaxaystay banaankaasuu na dhigay dee cadowgii banaanka naloo dhigay marka anagu soomaalinimo intaan erif erif usoo dhahna banaanka usoo istaagayna nugta naloo marnay maxayd biyaa na qaaday erago an baa noqonay maxaan ku dhahday dadkii soomaaliyee dalkii soomaaliyee iyo dowladdii soomaaliyeedba waa ka go'na ma ka maqasheen hadalkiisa marka waxaa idiin sheegaya hadda waxaa lagu mashquulsan yahay halkaa iyo waqooyi gobolkii gada ahaa laba dowladood ba isku qabsan doona mardhow taa iga qora kenya wallaahi kenya iyo ethoobiya isku qabsan doona taa la socda maanta ciidanka ugu badnaa oo hadda aan dadkii indhihi saas in la fiiriyo basaa kasoo harta loo malaynhayo maxamed siyaad oo seven seven dagaal galahayo camal loo malaynayo qoryo dhuunta dheeraa oo sideeda jeer dhacahay hal mar sideed af ka baxayeen ayaa soo galay maanta xasan sheekh asagaa baylahada isdhigay yuu dowlad u yahay yuu qadar u tagahayaa egyptiyo annaga weliganaba garabkaneeca naga soo gaarin haddana aanna ka sugaynin markuu tagahayo markuu imaaraad gacanta gelinhayay markuu meelo maxaan ku rahday u gacanta ka cagmaroodiyey maxaan ku rahday ninkii la dhihi jiray ii sheeg turkiga oo maanta diyaarada hadba dhinac u seexanhayo xitaa aan maxaan ku rahday raadeerka qabanaynin xitaa uu ceyriyey niman dameeraha annagu aan cuntada ku qaadanayna ku qaadanhayana uu asagu uu ka raadsaday friends nin adiga xitaa dameerkaaga labada low ka goynhayana uu adigu aad friends ka dhigatay dee ka xaxaabay anaga kolay reegadaan nahay gacantaa noo taaga dad muslimhaan nahay ashahaato calanka buluuga ah lagu dulmiyey welina dulanka anagiiyo calanka nonga buluuga ahaa annagoo dhexdana ku qabna madaxuna nuu saaran yahay yaan silentina indhaha wax ka fiirinayna maxaa yeelay de awal hore waa furun baan deganin diyaaradaa nagula garaacahayay nagalama celinin dowladaa imaaday nagalama celinin ciidanka ugu horreeyo naloo keenay baa nagala soo ceshaday nagalama celinin nagamiidna qabanin isbaysi ciidanka beesha lagu celiyo lama dhihin war maxaa dadkaa loo dulminayaa lama dhihin ha biqlayso xaggana ha ka biqlayso intanaa ka biqlayso anigu soomaalinimaan hadda uu hadda faamilkayga waa la hadla dadkii waxgaradka mesha jooga waa la hadla ethoobiya banaanbaxna kuma samayn kartaan mana hadli kartaan maxaa yeele hadday banaanbax ku sameeyaan oo saa ugu fooriyaan de dhulkii u cidloobahayo dhulkii baa eerka tartiib galaya soo garan maysid marka taasaa jirta eh xasan sheekh iyo dhoolatustu sheegahay waxaan dan iska daayo ilaahaa naloo soo baryo in waddanka nagaan aan la qabsanin ciidanadii calanka naga aan la qabsanin maanta waa laga shaqeeya xasan sheekh inuu imaado xasan sheekhna dadkii oo dhan asagaa dadkayga keliya iskaga dhigay dowladdiisi asagaa isku koobay asagaa dadkii kala geeyey asaga waxaa leeyay dowladda hala taageero dowladdan qofku maxaa nagu taageeraya for bainta xaaraan ba kolka hore waa lagu keenay for bainta xaaraankiina meesha waa laga saaray aniga keligay bay noqoto aniga keligayna way u shaqayn la'da aniga keligay bay haddana sii noqoto aniga keligayna way sii shaqayn la'da keligi weeye maanta meelu iska qabto ma jirto inta la joogtana inay lagooyaan mogi waxba u qaban maayaan weliba dhoqay lagu hawo gelinayaan warwaadi salaamayaa soomaalinimada raadilaahay subxaana watacaala ha keeno haddaan idin salaamaya may waxba ha dagaalamina laakiin sawiradu un baraha bulshada un soo dhigaa anagu maya anagu hataan rabna kenyan ba iska raacaynaa wallah anaga kenyada weligana dhaleynaysay naga ethoobiya ma raacayno laakiin wallahiiska noqonaynaa maxaa yeele lixilo boqolkiiba sideetan iyo shan anagu sharciga kenyan ba iska haysanaaba boqolkiiba sideetan iyo shana dadka reer gado sawaaxiliga ay ku hadlaan last 30 years sawaaxil baan baranayna ma fahant maxaa yeele ciidan waxaan kuraadahay macalimiinti iyo adduunkii wixii oo dhan iyo iskuulladii aan aadaynay da waa kenya soo garan maysid marka kan baadiyaha raacaya sawaaxili buu ku hadlaya because wiilka sawaaxiliga wiil kaloo soomaaliga sawaaxiliga ku hadlay yaa xoolihii isku darsanaya wada sheekaysanayaan marka anagu halkabriijadana waa jaraynaa marka britainbaba ma samaysanayna soomaalibaba ka go-aynaa marka meeshaan kafunga kafungadaas hana haysato waan salaamaya asalaamu calaykum maya horta kenya haysu dhiibina ethoobiyana haysu dhiibina gulina ha dagaalamina social media un sawirada un keena haddhow xasan un baanu dhihina ay waa kana ballanqaadkii weeyey isagaa lagu kacayaa siyaasadda saxda taa weeya
كي تبي عدنا سكديبنا ما يدا انت انت كلا حمر شو كتاك الدعوني صدمان صومالي والليدين بحر هذا يا كور ورينا هدا دجالن تانجي سيارون بنقون السين شرف بايرين السين أو عم حارك يسقي على السين هدا يا هدا دهوبسكو كتير ويا هدا كبقني السين ده كلي يا وال لحم حمد وانا مستقبل كائن محمد أمين وكسر وفركان واحد ديه راجيس يا نقطة حسكي عليا يا anyway هذيك الأم حارك إن جنب بقى ما يسكي عليا ما أم حاردة فان الصميس تيجي بهدا أي إذن دان تمركا عيد مدي إتوب يقبل قبنا يمانو بتبهدي ليا سوشيال ميديا وقاس طايدن داما رير قوي هو بقاعد تدي هذيك الفورماتش هالصالة بتيجي واحد ما جاي فورماتشون بقى عارس رنتي محمد أمين وسدو السلام عليكم أنا جبنا ولا روك سلامي يشكر كل شيء هذا أنا أركن يا خيارت كوايرن من بتشوف تان نبض يا خير كل شيء الآن هو نور يلا أمت سامالي من بتشوف تو دلكنا نبض الله كديكو نبض كلي ما هن ما مرونا أحسن إلى مستهل مركا أنا بس عوانك وحوي نور الشجع waa breaking news bihi ayaa diiday ee doorashadii runaha doorashooyinkii ayuu waqtigeeda ayuu diiday inay dhacaan marka waxaa iga hor dhacday aan maleynayo cabarna ku jiray wadan hayay laakiin iyo waxaana xasan oo abdu xamar ayaa ciwaan waraya horta waa warar oo cusub oo waa saxan tahay doodana kulay meelo badan ay aaday laakiin aan soo koobayaa waxaan ku soo koobayaa waxaan ay ku soo biirsanayso oo idil doorashadan hadda meesha ku qoran madaxweynaha wareegaya ee hadaladan dhacaya ee duulanka iyo gardarada Ethiopia waxa soo idil waxa ku soo urursanaysa maamul xumada iyo dawlad xumada ama ismaamul la'aan ama garasho la'aan inaan ismaamulno marka ana halkaas ay talada naga taala dhinaca bilaan raadin weynaa laga hadlay dibadda la laha ee federaalisa ma qaadana kan ma qaadana ana waxaan ku talinayaa horta marka hor dadka ma mafaasay inaan islaan maamul yeelan ma loo baahan yahay sababta horta maamul loo baahan yahay sawama ana sidoo bilaan kurku wuxuu u rabo u faahsan yahay ayuu fahmi kara waxa uu rabo فهمي واحد ربطه واحد ربطه دائما فهم سنين صابته وانا ينو بركة إلا دركة نوت برتان أما إيقرتان إيقرتان عن بهو أياكو الرئيسة إني إشاهدين وحا إيقابان وحا إيقابان وحلي هاي المفاسين أمحاني إيقابانين مركة ترتوكاس دولاس إنا نبغينا إلا قمن دولدني ماذا إيا مامولك محاول باهمناي وواد وحنا قلت وإنهي في العالم كلاو كرامي كتاب قرآن سودة شيء nay maxamed ay dambay ek waxyaabahan dhacayo dhan xisalkeeda meesha ku soo urursanay salkala waan alay salaatu salaam ee kitabka dad aragtaan oo culimada soo qofkii sidii fahmi bartay waligaa aad ma baranin waan bartaa